arday wax ka baratay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Frontier ee magaalada Muqdisho ayaa maanta munaasabad qalinjibin ah loogu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadaasi ay ardayda ugu hambalyeeyeen dadaalkooda waxbarasho iyagoo ugu baaqay in dadaalkaasi ay sii labanlaabaan. Wariyahayaga Xabiib Axmed Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haya. xafladdan oo isugu jirtay qalinjibin iyo cilmi baaris ay sameynayeen qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Frontier ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha jaamacadda Frontier, macalimiin, arday iyo mas-uuliyiin kale oo madasha lagu casumay. madaxa kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Frontier Abubakar Cumar Cabdi oo goreen xafladda ka hadlay ayaa hadallo dardaaran u badnaa u jeediyey ardayda munaasabadda loo qabtay. qof afar sano sabray, soo barmoosay, naf soo kontaroolay, really achievement aad u weyn. achievementiga lagu sheegaa waxaa waaye qofka naftiisa inuu waxaa wax uu rabo uu ku hayo waddadeena ka leexan. nafta bini aadam waxaa la xiriiray waxyaaba badan, shaydaan, asxaabtan, waalid, qofka wuxuu ku sheegaa buufis, qofka wuxuu ku sheegaa, laakiin qofka naftiisa waddada rabo ku joogto maxaa dhihi jiray waxaa waaye achievement fiican uu gaaray. annaga maanta waa faraxsana, farxaddiina mid ka badanaa faraxsana, sababtoo ah waa ognahay meeshaa ka soo bilaabanay, meeshaa ka soo qaaday. maanta nafteena waxaan dareensannahay effortka aan bixinay haddii aan nahay maamulka jaamacadda u horeeya guddoomiyaha. effortkaas waxaa waaye ma khasaarin, dhulna kuma daadan, merihi waa ujeednaa insha allahu tacaala. waxaan leenahay waxaa waaye ilaahay ha barakeeyo, ilaahay ha ka dhigo miraha mustaqbalka soomaaliya wax ka bedeli, ilaahay ha ka dhigo. guddoomiyaha jaamacadda Frontier Professor Yuusuf Xuseen Macruuf oo munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda cilmi baarista sameysay iyo kuwa ka qalinjibiyey kuliyadda cilmiga dhulka oo markii ugu horreysay ee arday wax ka barata gudaha dalka ka aflaxeen 72 sano kadib. waxaan rabaa inaan hambalyo u wada diro dhammaan ardayda jaamacadda Frontier iyo kuwa maanta meesha fadhiyo una fadhiyo difaacashada buugooda qalinjibinta. saa ogtihiin waxaa difaaceysaa cilmigii lagu soo baray, waxaa ka tarjumaysaa afar sano waxay soo baranaysay, waxaa ka tarjumaysaa maanta masiirkaaga mustaqbalka siduu u noqon doono. dufcadii ugu horreysay soomaali ahaan markii dowladdii dhexe ay burburtay ee kasoo qalinjibiya cilmiga loo yaqaano geoscience. ugu dambeyn qaar ka mid ah ardayda munaasabadda loo qabtay oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa cabiray shucuurtooda ku aadan guusha waxbarasho ay gaareen. alxamdulilah ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh, allah soo noo suurtageliyey marxaladii adkeed ee aan ku soo baranayna kuliyaddan geologiga. waxaa mahad kale oo iska leh jaamacadda Frontier iyo madaxdeeda, macalimiinteeda. waxaan kaloo u mahad celinaynaa waalidiinteena. waxaa u mahad celinayaa allah oo noo fududeeyey maanta inaan halkan iskugu imaano, oo weliba noo fududeeyey inaan guugeen difaacano. after that waxaa u mahad celinayaa macalimiinteedii halkaa isoo gaarsiisay. runtii waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka jaamacadda Frontier University, macalimiinta, shaqaalaha, iyo dhammaan maxaan ku yidhaahdaa ardayda maanta qalinjibinayso jaamacadda Frontier ayaa u mahad celinayaa. iyo waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii ardaydii isku galaaska aheen afar sano aan soo wax waranayni. runtii ayagana waxaa leenahay hambalyo ayaa leeyahay nafteeda runtii. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.